بهذا دقنك يا باشا سبيرا واللي يماير كدار سلام ايا ديقسا نده كور جيي مدحدا دقنك يا بيلها حبر جعلو وحانا ساندان اللي قولك لوريغي مقالة عينبا مناسبة دلوك لوريجين يي ساندان وحقو جوكا ها بهدا دقنكا ee beelaha habar jiclo ugu horeeyo Sultan Yusuf Saciid Ducaale maamulka gobolka iyo sidoo kale ka degmada Aynaba beesha Shubeere wal oo sanadani ku wareejisay beelahaasi ayaa sheegay in sanadani aanay noqonayn tii koobaad ee ay wareejiyeen sidoo kale waxay sheegeen beesha Shubeere wal in xaalad kasto inay kala dareeyeen xaaladda culada dad ka soo cusboonaatay deegaamada Boqdhoorkayn iyo sidoo kale Yeele ee dhaca koonfurta magaalada Aynaba ee gobolka Sool halkaas oo ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyadoona xilligan ay soo fadhiyaan dhinacyada halkaas ku dagaalamaya waxana hadaloodii kamid ahaa waxa deegaanadan ka dhashay rag aad iyo aad runtii qiimo iyo qadarin ugu leh oo shanta Soomaaliyeedba u halgamayay oo Sheekh Bashiir iyo Faar Xumaar ay ka mid yihiin iyo Muuse Galaaliyo intii ka dambeysay halgankii dib u xoreynta oo naf iyo maal fara badan runtii ay nagaga maqan yihiin oo 60,000 oo qof inaga god galeena ragii ugu mudnaa ba deegaankan ka dhashay maantana waxaan hubaa in difaaca dalkan dalka Soomaaliland oo lagu soo duulay oo hayb qabiil inta la isugu urursaday niman la yiraahdo G21 oo kaankii 22kii Oktoobar loogu magacdaray in dalkaasi uu member ka noqdo beesha caalamka oo hana qaado la doonayo in la fashiliyo oo soo hodinteeni la doonayo hayb qabiil in lagu bedelo taasina difaaceedi maanta inuu ka dad badannahay maanta inuu ka dunyo badannahay maanta inuu ka rag badannahay maanta inuu ka saanad badannahay maanta inuu bad iyo bariba haysana maraaxil kuwan ka adag baynu ka soo baxnay tan waan ka bixi doonaa waxaan bogaadinayaa guud ahaan beelaha jiidahan dega ciidamada qalabka sida ay kala gedisan haday ciidamada qaranka tahay haday ciidamada madaniga tahay haday umada reer Soomaaliland ee Soomaaliland jecel ay isxilqaantay ay tahay dhammaantiinba waa bogaadinayaa waxaanan idiin sheegayaa bidinillaahi tacaala sida aynu Ilaahay uga baranay dalkeena maanta halka uu marayo beel ka sareysay inaynu gaadhin mooyeen inaan dib ugu noqonaynin in riyada beenta ah ee la doonayo in Soomaali qabiil in lagu bedelo xad caalamiye in lagu bedelo sumad qabiil inaanay soconayn in guusha calanka tawxiid kali uu yeelan doono waligiiba taagnaan doono in intaasi uu soo dhimatay iminkana difaaciisa inta ay in ka badan ibaa u dhiman doonto mar labaad iyo mar saddexaadba anoo afkoodayaasha dhaqanka ee maanta Hargeysa kasoo kicitimay ee halkan reerahayga taagan iyo inta Soomaaliland jecel iyo inta difaaceeda diyaarka waaba ku hadlaya waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin inta kelmadda quraata ee noo hadhay waxa weeye Sultan Saciid Yuusuf Tacaale Axmed Yarow adigoo maanta salaadiintii habar jeclo halkan ku matelaya oo taytalkii ugu sareeyay maanta halkan jooga adigoo oday isaaqa adigoo u sara kacay difaaca dalkan iyo dalkan dalkeena hooyo adigoo bahda dhaqanka ragga ugu miisaanka culus ee reer Soomaaliland ka mid ah laba talaabo hore u soo qaad waxaan doonayaa inaad iga gudoonto saanad taa kulayn ah oo maanta halkan aan ku wareejinayno dee waxaan kulay iga gudoon asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh annagu haddii aanu nahay aniga iyo odayadan wada socda waxaanu ka soo kicitinay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaan u nimid inaan idin la qaybsano duruufaha ku gadaaman gobolka saraar iyo nawaaxigiisa waxaan u soo kicitinay inaan wax aan macno badan lahayn laakiin walaalnimo ku dheehan tahay oo deeq ah oo inaga dambayso baabuurtaas saaran inaan idin gudoonsiino walaalayaal deeqdaan idin sidnaa maaha tu milgihiina maaha tu walaalnimadeenna maaha tu u dhiganta dhibta iyo barakaca ku dhacay dadka deegaankan tu ku nacam kafeyn karta maaha laakiin waa tu ay la socoto qalbi wanaag iyo walaalnimo iyo wada dhalasho tu ay la socoto oo aanu idinku dareensiinayno inaanu idinla dareennahay inaanu idinla dareennahay dhib kastoo ka jirta halkan inaan la wadaagayno maanta iyo berriyo saan dambeeya saakuunba inaan la wadaagi doono haddii aan la yidhaahdo marka walaalayaal baabuurta waxa idin saaran baad kala degi doontaan haddii aan la yidhaahdo idinka maamulan doona annaga naga gudoome qalbi wanaagsan nagaga gudoome waxa kaloon halkan ka hambalyeynaya ciidamada qalabka sida ama ciidamada qaranka ee jiida hore ee aan maanta soo gaadhnay ee halka iyaguna danta qaranka iyo difaaca dalka u jooga waxa kaloon hambalyeynaynaa ciidamada madaniga ah
مر والبا برب كاك دقال لما يا عيدا كقرنكا مر والبا تاكولا اوه إلا دقال قليا أنا روحانو ديارونا هاي إنا انتا إلا قبرنو عيدا كقرنكا يساق قرب تاقنو كاك دقال لنو دفاعنا قرنكا إن شاء الله تعالى وحانو كنمي هرقيسا قبيلي يو قبل كساحل انتا ووا كنمي وحانو سيدنا تاكولا دا جديد كاساران في سنة داسان السدنا سنة داسوا تين لقى في العيان هين ديك تشوتشنا وأمر تنسيا تي كوبا نقر ميسو تي لبا نقر ميسو هو استوى صعونا يا سدا سد رديد حانو دورنا نفيا مال بينا ندلا قيب سنو اسكيم بربر تاجنو هذا قرن كتاعي يهدي مدينة كتاعي يهدي شعب كتاعي إنت هو إسكين بربر تاعنا هدي أنا نهاي لكن كيس بير أول سيدا إسرائيل توش يكتي ما أنت هو حنيدي كوني مهلكن إنت أي تري مبانيل وحاكلوا أنا وأنا رأي أنا كجدي سوي حوي يانو ما حد مقوي إلا شلي مركيان هلك أكسو بحني إلا ما أنت سيد قروح البدن يم مسؤولين تقرنك يعني مارس تعينك يتع ديجان كبة يدقنك ديجانك أو هو جامين يسل دسي سيد أدنو سود ويسين أيابان أدي ذيك ما حد قينا بحويا هدي أنا نريد أنك واجب أنو الحين بانو جدنين أنا جو واجب كي جدنين هذا نص أدنو سود ويسين أدي أدبان ذيك ما حد قينا وحنا نريدين شيء قينا inaan fiiri hooba idin garab taaganahay waxaanu halkan u nimi inaan soo gaadno waxa weey deegaamadan gobolka Saraar ama degmada Caynaba ku hareereysan ee maalmi dhaweey toole waxa weey weerarada gardarada ah lagu soo qaaday inaan waxa weey xaaladda guud ee ka jirta waxa weey soo indheydheyno waxa weey soo eegno waxa weey dareenka iyo waxa weey xogta rasmiga ah ee deegaankan ka jirtana waxa weey aanu toos u taabano oo aanay noqon wax waxa weeye een waxa weeye media aanu kala socono ee runtii hadalka xoogiisi wax dhameystiray waxa weeye salaadinta dhaqanka waxaanu la qabnaa waxa weeye dhamaan salaadintii halkan ka hadashay waxa weeye dareenka ay muujiyeen waxaan raacinaya een waxa la sidaa ma badna waa wax kooban een waxaanu muujineynaa inaanan halkan ka maqneyn Soomaaliland hadii galbeed ay joogto iyo hadii ay bari joogtaba waxa la difaacayaa wadalka weeye waxa jooga dad fara badan oo wax weeye dalkayna la leh oo aan inala magac ahayn dadkaas waxa u dhimanayaan waa Soomaaliland weeye waxa weeye cid kasta oo Soomaaliland difaaceeda waxa weeye qayb ka ahna way nuga mahadnaqayna waanaynu ku bogaadinayna ciidanka halka jiida ku jira ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka kooban yihiin qaybo fara badan waxa ku jira kii waxa weeye sayrac laga soo qaaday iyo kii laasqoray laga keenay intuba ay ku jiraan waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaynaa ciidanka difaaca madaniga ah ee ciidanka qaranka ka barbar dagaalamaya waxay muujinayaan waxa weeye waa dareen gaar ah waxay muujinayaan inaanay cidna kala ahayn waxa weeye dalka laakiin ay waxa weeye mas'uuliyad gaar ah waxa weeye iyagu is saareen ergada Subeer Awal ee hoggaaminayaan dhaqanku maamulka gobolka waayeelka guddida ciidda hore ee ciidamada madaniga maamulka guddida dhalinyarada iyo waayeelka iyo haweenka wixii jooga halkan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa maalin weyn waa maalin farxadeed waa maalin tolkeen inoo keenay taakulo ciidan oo ina xasuustay oo inoo yimaadeen waxaanu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan niyad wanaagsan waji fiican oo naxariis ku dheehantay baynu ku soo dhoweynaynaa marka ugu horeysa waa sugeynay waa filaynay inaa ka qayb qaadanaysaan halganka iyo difaaca dalka waa lahaan jirteen maaha markii ugu horeysay waa ugu soo horeyseen
تاريخ ذي جري دون تا وحنلا يا هاي تذكروا ويدن حسوسا دونان إذن ما إلا بدونان هدي يريهين يا هدي ويهين وحكوسو تاني هو تضع بالقرا وهي الكودا قرا اللي يرد وضع قرا هوين كودا قرا عيد مد وضع قرا وتضع بالقرا وأنا بالكيلابين آدي آد بوما سنتهين سلطان مرلبات يا مرسد حاد وان كا قدومي وحن مهد مهد علينا قد السبير اول نوكياني تاكولا تاكولا عيدك اذا انا مركي كواد حين يا مرر هرنا اي جيين مارتي قرلوب ادي اد بانو سودا ويننا وحلان هاي سودا وذا اذا كنا سودا وذا وأنا أيدين ما علينا وأنا أيدك قدوم إن تغذية تقوضة نو سدان ساك على كتاعن تاجيرة السيدي تاكل أنت هذه عاد بانو سلام إن هذا ما تيو مجتمع غير عينا بس ساك على كوسوغان ولا ميبا ميدا مصني ميد الله با تاكل الله إنسان هو قم هذا إلينا الحمد لله رب العالمين إلى هاي بام حلة هذا الكوال اللي يدي لنا حين ما يو نبى اللي يسوع طلع ما كورن تبغى رواية إنسان كين دونتي وحنا هنا هذا دونتي وهذا ما أنت لو استنى وانو كنتين وحيد مرة وانو ما كنتين إذن كي يدي إذن الخير أساق إذن الله مدعى خير سوى مالي نانبة تمام تك نو كنتين وانو فيك قدوم مني وانا فيك ما تعلمني ما هذا لبعض له صلاة أنت سير أور إيوه سير قرمتي إيوه سيدة سنة دينو سيدة يا مهضلة وحن يدكو سورد وين قام فرن يا قلب فرن وحا سنة دا سيدة نا سيدي اللي يدكا قدومي يا صلاة سلطان كو يدكا قدومي أيانو أنا قدومني وحن لا هاي أنا كو أنا كو هضلة يا أف أفك عواشة أنا كو هضلة يا أفك عواشة يا هبر تعلو وحن نتاقر سنة هاي عود كي سلطان سعيد يان تاجر سنة هاي وان ونقول وحن كبار غني عبد الرحمن مشعلي وركة تلفزيون قعد كبار يجا أفريقيا أينه وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادة غدا نمانية ديت سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالة تاج بانجيغا iya adeegis gaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid Wafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta